بوغان كليه انا لوغو دافين ان انت لا اخريو اما قفكو كا عاجيزو اما انت اخريو او سو واخ كنود غرينين ان لوغو نوقدو او سدخدان شيبا لغا سو سارو سي فايده اي ماركتي اي او باهدو او ددكا قف ولبا ميشيد اي او تاغتو لبدا بوغ اي واوي مدنا شيكو مدنا عالم كلي او دد بدن كا قرسن وحان ليهي استاذ كي قري استاذ عبد الكريم همبليو ايان ليهي وحان كالون همبليو ليهي مجتمع الصوماليات افكا الصوماليه كو هضلا قرا اخريا اسيغن وحان ليهي همبليو وحاو عرتي لبا قام واوين ايا اصوب حيمانتا markii dib loo noqdo kaatibka ama qoraaga buugaagta uu qoray af Soomaali ayay ku qoran yihiin af Soomaali rasmiga ahayn oo ku qoran yihiin oo kii ciyaal xaafad aan ahayn inaan waxaan ku garanayso magacyada loo bixiyay yani ama ciwaanka sida magacyada loo bixiyay halkaas wax baad ka ogaanaysaa si guudna xikmadda iyo suugaanta mujtamaca Soomaaliyeed gobolada uu qaybsan yahay gobolka u qaabilsanaa oo xikmadda iyo fanka iyo suugaanta uu ka imaanayo gobolada Waqooyi waaye xikmaawina waan la soconay dhaqdhaqaaqiisa wax weyn ayuu halkaas ku sii diray waad ogtihiin oo qofka markii la rabo inuu noqdo qof fanka ku fiican ama ha curiyo ama ha ku heeso wixii la curiyay ama ha la xameeyo waxa la sameyn jiray dadka hawshaas ka shaqeeyo waxa loo wadi jiray gobolada Waqooyi mudday soo joogi jireen markii si fiican loo soo carbiyo ay soo carbismaan ayaa la keenin jiray marka xikmadaas halkaas nooga timidna waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay aniga buugga markaan fiiriyay maran fiiriyay marka laan ku cilshay yani markaan rabo sheeg inaan fahmo laba jeer ilaa saddex aan fiiriyaa marka wixii iiga soo arooray umban halkan sheega oo ka gartay waxyaalaha la rabo in laga barto buugaan waxa kamida qofka afkiisa fahamka afka inuu kor ugu qaado maxaa yeelay erayo quruxsan oo erayo suugaadeeda oo erayo dhaqameed ah ku qoran meesha taas marka waxa waa faa'iido waaye waxa kaloo faa'iido ah oo ku soo koobay saddex shay oo isdhahay buugaan looyaa arbo munaasab ku yahay yani waxay kala yihiin markii buug la qoro oo qisaa ay tahay dadka akhris kaliya lagu ma gaarsiin karo waxa jira mujtamaac weyn oo laga yaabo akhriska inuu na xiiseynaynin ama uu na akhri karin waxa la Soomaalida ognahay meesha mujtamaac uu kala qaybsan yahay marka waxay ugu la haboonaatay saddex shay oo mid ka mid ah uu yahay buugaan in idaacadaha inta la geeyo dadka idaacadaha ka shaqeeya ay khulaasa ka sameeyaan soo kooban raadiyaha uu ka baxo sida sheekadii aad xasuusatiin oo laga yaabo qaarkiin markay yareeraayeen inay dhageysan jireen sheekadii magafi oo kale in la akhriyo oo lagu xisaabtamo oo la dhageysto idaacadaha laga dhageysto oo lala socdo dhowrkii isbuuciba hal jeer ay soo gasho ama laba jeer waa ogtiin xiisahay wadatay yacni xiisahay wadatay way ugu la habboonaayay buugaan wuxuu kaloo ugu la habboonaaday in riwaayad caadi laga dhigo wax diidaya ma leh riwaayad uu qaadan karaa haddii la khulaaseeyo oo dib loogu noqdo hadda qiso ahaan u qoran yahay haddii lagu noqdo oo dad farshaxanisteyaala loo dhiibo ama xikmaawiga laftirkiisa u hogaamiyo riwaayadaa laga dhigi karaa oo maqal iyo muuqaal oo lasoo bandhigaya shayga saddexaad uun ku arkay waxa waaye waxaa ku qoran suugaana ku jirto gabayaa ku jiro gabaydaas ivan waa la laxamay karaa heesaha laga dhigi karaa haddii la rabo in la raaciyo yacni yacni meeqo faa'iido waaye idaacadaha laga dayn karaa oo qiso socotay noqon kartaa silsilada oo socoto kow riwaayada maqal iyo muuqaalaha laga dhigi karaa erayada ku jira oo suugaanta oo qisada dhextaal u eh waxaa laga dhigi karaa haddii la laxameeyo suugaana laga dhigi karaa marka buugaan kaliya inaan lagu dhaafin in inta la akhriyo ama qofku ka caajiso ama uu inta akhriyo oo uusan wax ka nood garaynin in lagu noqdo oo saddexdan shayba laga soo saaro si faa'iidada ay maaragtay ay u baahdo oo dadka qof walba meesheeda ay ugu tagto ani waxyaalihii aan maaragtay isiri buugaan ama astaahilaa intaas ayay ahayd qoraagana waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala fikirkaaga iyo maskaxdaada ha kuu barakeeyo dadka wax qoro way ka duwan yihiin dadka kale
inaad wax akhrisay inaad wax qorto way kala xoog badan yihiin. Akhriska wuu ka sahlan yahay, qoraalku wuu ka adag yahay akhriska. Marka waxaan leeyahay wad aniga kan kaloo saqaleenka ma akhrinin, laakiin fikraddiisa asiga laftirkiisa markii dib loo wado loo wado qisooyinka laftirkooda laga samayn karaa. Maxaa yeelay caalamul jinni caalam naga maldahan waaye, basharkana wuu ku dhex jiraa, yacni wuu ku dhex jiraa. Marka wuu ku dhex jiraa waxaan ka wadaa caalamku kula nool yahay. Marka mararka qaar konflakti ka dhex dhaco, ma jinniyaa taabta jinniyaa dardaray, iyadana mashruuc kale waaye, haddana waa nagu bateen, yacni aad mashruucaas u badan yahay. Marka asiga laftirkiisa in inta la akhriyo la fahmo. Aniga si guud inta aan buuggaas ka fahmay waan akhriyey, waan ku noqday haddana marka laan akhriyey. Mar waxaan is yiri in la jijibiyo oo mashaad mashaad loo qaybiyo ama scan scan loo qaybiyo asaa igaga fiican qisooyinka qoraalkooda, in qiso walba markay socotay meel ku istaagto in qayb laga dhigo oo la raaciyo lambarkeeda, qisada kale markay xoogaa socotay meel ku istaagto in la istaajiyo oo maaragtay nambar kale la siiyo, si qofka qoraaga ee tan isku furan si aan ahayn inuu u akhriyo marka koowaad u bilaababa cutub cutub inay wax ugu kala jarjaran yihiin. Saas waa isdhahay. Haddana waxaan isdhahay qisaska qorooyin sida loo qoro armaysaas ka duwan tahay oo ha ku fududaanin, xataa waan isdhahay, laakiin waa loo samayn karaa si qofka wax akhrinaya ugu fududaato inuu wax akhriyo ama uu qayb qayb markuu u raaca meel ay ugu istaagsan tahay. Shay kastood meel ku joojisa wuu ku xirmaa, shay kale markaad joojisa, laakiin waa isku wada furan yahay, qisada waa isku furan tahay. Aniga waxaan isleeyahay gabdhaha waxa waaye musalsalaadka fiirsado. Waxaan leeyahay buuggaana idinkaga muhiimsan oo afkiina ku qorane intaa qaadatiin akhriya, kulli meeluu ku dhammaanaa qisadaas. Kan musalsalkana sinaariyo uu ku dhisan yahay meeluu ku dhammaadaaye, kanna meeluu ku dhammaanaa akhriya, gobol goboleeya isweydaarsada, saasoo kaleetood yacni musaad musalsalka ula socotiin oo kale iyo isaga fiican ula socda. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها